السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صبحنا مغناك سرع إذا لي سود واد ولا لهي قالقة وحان نوضا إن قصة أن آد إي آد رنت أولي عبي قصة داني إحي كتو سينيسا حداد قد قد سريت إنا أذيك قد عيسو إنا هي أذيك إنا قد عيس أي كتو سينيسا والله بدو مرأة ورنتي آن إنا إنكاك شاكي ما أحاني قصة ديد ألي عبيسان لابدان دو مر وحي سلسو مرين iyo waalid soo ah marxalad aad iyo aad u xanuun badan iyo hagar daawo mid ugu xumay isla soo mareen in way ka dhacaan runtii kuwanku u dhaw ayaa dhexdeena ka dhaca laakiin lama oga laguna baraarugsana dadka nagan inta badan qisaska ku dhaca lama soo gudbiyo marka qisadan aad ku cajiibka ayaan wada daawaneyna hadduu ilaahay qadaro mar walbana waxaan jeclahay saadi sheegay aniga waxaan dhigaysta qof markuu wax dhigaysta mar walbana wax badan oo uusan ogeyn ayuu arkaya cibri qaadasho ayay mudan tahay runtii laakiin mid aanu la yaabay adinkuna waa la yaabi doontaan qisadan dhexdeeda aniga la yaabay adinkuna waa la yaabi doontaan meesha ugu dambeeyda oo qisada ay ku dhamaato ayaan su'aasha noocaas ah inkugu bayaani doonaa aniga aan la yaabay kulli adinkuna inaan la yaabtaan ayaan rajaynayaa marka soo dhawaada bil qisadan aan wada daawana hadduu ilaahay qadaro waxaa ka mid ah qofka sidiisaba god hadduu qoodo asagun baa ku dhacaa waxaa la yidhi laba haweeney yaa waxay u imaadeen nin qaadi oo la yidhahdo abu layla waqtiga wuxuu ahaa dowla bani cabaas nin qaadi ahoo wuxuu ahaa runtii aad u qiimo badan oo faqiiha marka laba haweeney oo ishaystaan oo doodayaan baa u imaadeen baa abu layla alqaadi markay imaadeen oo meeshay soo galeen oo hadhadleen waxyaala sheegsheegeen yay dhaheen inaadna kala bixisaan rabnaa alqaadi abu layla wuxuu yidhi midiinee bilaabi tuwa marka waxay tidhi anaa bilaabi hadalka anaa bilaabi anaa ku horeyni waxyaala cajiibaa meeshan ka dhacay haye wuxuu yihi marka bilow yihi marxay tidhi ayuha alqaadi waxaa iga dhintay bay tidhi aabbahay islaantan ina doodaysana waa eeddaday islaantan aana haysaysano waa eeddaday hooyaday la dhalatay ee aabbahay la dhalatay way isoo korisay way i barbaarisay hooyanimaan ugu yeeli jiray tiri maadaama ay isoo korisay booskii aabbahay bay ii gashay bay tiri haddaan koray oon barbaaray nin aan ilmo adeer nahay oon qaraaban nahay yay ii guurisay bay tiri maadaama iyada ay gacantii igu haysay ninkaasay igu dartay oo ii guurisay saddex sano kabacdi yaa waxay aragtay bay tiri ninkii ilaahay ii calfay ee ilaahay ii qoray inuu yahay nin qiimo badan oo sharaf badan markaasaa islaantan eeddada ahay soo korisay waxay qabtay bay tiri gabar yar oo iyadana soo koraysa bacda saddex sano kabacdi hadday aragtay ninkii inuu noqday nin sharaf badan ilaan dadku way rabaan qofka sharafta badan nin walba waa jecelya qofka sharafta badan ee goobta qof walbuu jecelya waxay la damacday gabadheedii gabadha iyada ay dhashay waa islaantii eeddadeed ahayd ee soo korisay gabadhii bay la damacday tiri ninkii bay gabadhii u sheegtay way jeclaysiisay waa jeclaaday ninkii waxay tidhi bishardi baan gabadheeda kugu dari gabadhan aad qabteen eeddada u ahay arrinteeda inaad gacanta ii geliso yacnii mas-uuliyaddeedii iyo wixeedoo dhanba inaad ugu soo wareejiso iyo dalaaqdeedii iyo wixeedoo dhanba ninkii wuxuu yihi waan kugu wareejiyey gabadheedii bay aroos u diyaarisay markuu diyaar noqday arooskii ee gabadhay eeddada u ahayd bay u tagtay waxay tidhi dhegayso ninkaada waxaan ku daray gabadhayda amarkaadana gacantaydu geliyey waad furan tahay bax bay tidhi waa gabadhii eeddada u ahayd ay soo korisay
gabadha waa iska tagtay ninkii waxay ku wareejisay gabadheedii gabadhii ninka laga furay waxay tidhi islaantan eedaday ah ee sidaa ii khayaamaysay ninkeeda wuxuu jiray safar dheer ninkeedii baa safarta ka imaaday anna waxay tidhi ninkeedii baan shukaansi ku bilaabay iyo isku qurxin iyo isjeclaysiin maadaama gabar la furay ay tahay ninkii gabadhii buu jeclaaday gabadhii la furay yuu jeclaaday waxay tidhi markuu guurkii iyo wixii uu diyaar noqday bishardi hal shardi baan haddaad ii office aan kugu guursan islaanteen eedaday aad qabto amarkeeda inaad igu soo wareejiso anigana ninkii wuxuu aan kugu wareejiyey arooskii markuu diyaar noqday ee eedadeed u tagtay waxay tidhi dhegayso ninkaadi waa i guursan rabaa amarkaaba idinla anigu ii dhiibay waad furan tahaye meesha ka baxbay tidhi daaliq baa tahay eedadeedna meeshii baa lagu furay ninkii qaadiga ahaa arrinkii markuu maqlay hadalkii yuu aad oola yaabay markaasaa waxay tidhi wa bacda mudda muddo ka bacdi gabadhii baa markaa warramaysaa ninkan eedadii ay ka furtay iyada ay dhisatay wuxuu ahaa nin shaacir ah ninkii baa dhintay xoolo badan buu gabadhii ooga tegay gabadhii xoolo badan iyuu ooga tegay islaantii eedadeed ahayd ee soo korisay yaa dhaxalkii usoo fariisatay dhaxalkii bay usoo fariisatay gabadhii bay dhaxalkii isku qabsadeen maamadii waxay soo kaxaysatay gabadheedii iyo ninkii qabay oo marka hore gabadhan laga furay inuu kala xukmiyo oo u kala garqaado markaasaa gabadhii ninkeedii hore markay is arkeen waxaa galay xubbi iyo hilow iyo jacaylkii hore u xasuustay waa ninkii hore gabadha laga furay gabadhan hadda xoolaha dhaxlayso ninkii markii uu arkay islaantiisii hore waayihii buu soo xasuustay xasuus baa ku soo dhacday gabadhii bay hoos u wada hadleen waxay tidhi ma rabtaa inaad igu soo noqoto ood isoo ceshato haa bishardi gabadhan aada qabtee eedada ay dhashay amarkeeda igu soo wareeji waa mar labaad gabadhan aada qabto ee eedada dhashay igu soo wareeji amarkeeda wuxuu yihi waan kugu wareejiyey eedadaad bay u tagto waxay tidhi dhegayso gabadhaada aada shalay ninkayga iiga furtay maanta inuu igu noqduu rabaa gabadhaada amarkeeda oo idinla inay gacanta iigu jirtaa gabadhaada waan furay ogow waa daaliqa cajiib waa arrin la yaab la weeye markaasaa markuu arrintaa maqlay abuleyla qaadigii dhaladu madaxa saartaa leydi tacajub kaydka iyo shirqoolka iyo waxa la isku dhigayo markuu dhegaystay ayuu dhalada gacanta saartay markaasaa waxaa la yidhi abuleyla wuxuu u tagaa la yidhi amiirkii muslimiinta mansuur markaasaa arrintii buu oga qisoodaa la yidhi arrintii iyo say u dhacday yuu ooga qisoodaa la yidhi oo u sheegay markuu mansuur u tagay oo arrintii u sheegay mansuur wuu qoslay baa la yidhi markaasaa wuxuu luguhu dhulka ku garaacaa la yidhi tacajub dartii markaasaa mansuur wuxuu yidhi qaatala allaahu haadihi alcajuus habartan shirqoolkan iyo dhagartan bilowday ilaaha lacnado markaasaa wuxuu yidhi mansuur man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiiha ninkii walaalkii god u qodo
لكي ولالكي قد شرقول إيا نقر أقوضو أساقو أمباكو دعابوري وهذه وقعت في البحر بوري إسلام تنوحي كل دعابوري بربط ولا لي الفير معجسات شرقولكي إسلام تنبسكوتك قبل دي رأي ساكر ستايبا شرقوشي أي حسد دي أي نيكا دي كفرت إلهي وحوق راي نيكا دي أصول نغضي إسلام تن وين نين كهذا إنه جبرنا جورس ذي حاله هنا أقعد إنتي أي جبر إسكو هالشي حاله إيه نين كهذا هرب مركب حاول يوم من حفر حفرة لأخيه وقع فيها مركب ولا لا إسكو والله يا أبتي أنا أم لينا أنا يروح حد يسألش عن ليا واحد هاي إنه يقف إنه نين كوريشيو حاس هي سمسولية دي سقف كله أما دمر هات مركب هاته يقف كاس أوفره وواحد يعي كلام سوى واحد شرا شو انت قصة دان سيقود عضي با وقصة عضي وان قصة لي عضي ما ركت لقرت يديها لدامة دي ده وحاد نوغا تاو اتنكو اوغي سينيسا قفل باهي قدكو قدو اصو كو دعايو وحا مقل شري هابا ركبول كي لستو ايدا دوميسا كبنا ايدا سو كورستاي كبدو يدو كلاي اهيد شال ايدا ننكان كدرتاي حدا نما انت وحي لالحا وشعلاجتاي كبدو يدا ننك إلها أفرو بنيه ولو ميترا هذا كله بيسو مكي انتا قبل يدي يدو واحد ساكر شلن ايقو دار تكفرتو اي قبل دي يدي باسكس جيلي نيسو لفت حالي شئين لود تشعل لفت تشعل واي شئ كذا سوكا لكن دوغو دان ايتو قدك اي قد ايضا كود عضي لمبروان او دي جيدي سلقفتي اي جدو اهيت يا ان لكن واحد ويدينا يا جبر يدد هذا ملي سلقة بكرة ما يا واو الله فريبة يدد أمر جبر مرك الجوسنا يا جبر ده يدد واو الله فري ونك واو أفرو واتدها سيجو سوريه شم سوريه ده يدد ده هي سوى فران تهاي سبحان الله قصة ما كان جسنا أنا جاب الله يا أبي بن عاجا سد ما تسكو جلين دقرت حنون كبدن iyo qofsi dhagarta ka dambeys oo dhan oo markii dambad gasho dhagarta ayadu ku soo roogmatay ninkeedii laga dul qaaday xoolahiisi laga la wareegay gabadheedii loo soo furay dibkii oo dhan ayadu ku soo biyishubtay gusireed ha qodin hadaa qodan waa ku dhaceysay ogaaw markaa waa qasaadii aad u ajiib runtii walaalahay qaaliga soo dhawaada dhammaan walaalaha xanuunsanaya iyo waalidka xanuunsanaya iyo dhammaan kuwa anigu og oo sariiraha saaran ba waxaan leeyahay الله سبحانه وتعالى عفمات تام هسيو إن عفمات ديك دمر قال الله هسيو يعني لي هاي قف قصنا حنون كهاي لا دمر دافع أو قديقو حنون الله هو بدل فن تبدن أنا والد يا أيا شيران قوي لسمان أيا شيران أسرير سح بالأفر بلا سارن إلى سبحانه وتعالى وحنو بريا يعني عفمات تام هسيو دمر دافع نو قديقو حنون قوي دمر دافع قف مركو حنون صدو oo maaragta u sirirta ayan saarnaado ilaahay dambadaaf iyo waxaan ku soo dhigaaya dunuubta ayaa looga dhaqaaya rabbigeey raxmaga waxaan weydiisanayaa inuu dambadaaf uga dhiga caafimaad taamna u siiyo dhamaan kuwa dhinta waxaan leeyahay ilaahay qabriyada oo waa saciiriyad mariyad aljanna allah uga dhigo beerbeeraha jannada kamida allah qabuurtada uga dhigo anaga ilaahay gadaashoodana ma fidnaayo dhamaan intii xanuun iyo dhib kale iyo mushkilad kale dareemaysana الله كرر أيام لا يسود دواد الله شتكم تيجوا حقينا في كذا قرها بدنا وحقينا بين ما هو ناقصن أما الصبح نما هو ناقصن كريب كان سله بين ما ندو ويا لكن بري الصبح يود نسوق جاري هذا إلى سبحانه وتعالى وقدر سود وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.